ciidamada booliska gobolka Geebley ayaa xabsiga u taxaabay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaan xildhibaan ee la xidhay ayaa kala ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaan Mustafa Sayid Abakar xadhiga labadan xildhibaan ayaa daba socda iyadoo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo ka tirsan isla golaha deegaanka degmada Geebley isla markaana loo gudbiyay caasimadda Hargeysa afartan xildhibaan ayaa kala ahaa xildhibaan Mahdi Maxamed Haashi xildhibaan Ibraahim iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi wixii warara ee ka soo kordha halkan kala soco waa Khalid Maxamed Daahir TV-ga Badacas gobolka Geebley.